wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa garow tababar ugu qabatay qaar ka mid ah ciidamada ka shaqeeya ilaalinta canshuuraha. Tababarkan oo ku saabsanaatay inta ciidamada canshuuraha oo la doonayo inay xoojiyaan dadaalada canshuur qaadista iyo ilaalinta shuruucda canshuuraha oo wasaaraddu doonayso inay horumariso. Xiriiryaha mashruucan Cabdulqaadir Xaashi ayaa sheegay in ahamiyadda ugu weyn ee kulankani tahay in dadka ka shaqeynaya arrimaha canshuuraha la siiyo duruus midaysa howlqabadkooda, taasoo muhiim u ah hawl socodsiinta arrintan. Maadaama hadda ujeedadu tahay inay dakhligeenni aynu kicinno, wax badan baa ayna ka hor imanaya. Waxaana ka hor imanaya runtii markii la yidhaahdo dakhli kicin iyo cashuur iyo sharci baynu ku socon doonaa haddii lahaydmo. waxaa hadda halkan u joognaana inuu madaxdii saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliya runtii baa jooga oo wax badan iyo Ismaan Xaaji Miro ah dadkii canshuuraha loo tababaray waagii qaranka faa'iido weeye dadkan waa asad maanta waddanka u malayn maayo hadday jiraan waa wax yar in laga faa'iidaysto dadkan noocaan oo kale oo la jooga innaga maanta muhiimaddan waxa weeye sharciga inuu dhowro sharcigaasoo hadhow gaari doona ilaa maxkamad markii cashuur la yiraahdo idinka weyna dadkii hawshaan runtii waxaan qaban lahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Faysal Cabdulqaadir Warsame ayaa faahfaahiyay ahmiyadda tababarkani iyo faa'iidada uu ku kordhin doono dadaalada canshuur qaadista ee wasaaraddu ay waddo. Isbeddel baa socda dowladdan ay qaadatay, kaasoo ah in canshuurta la kiciyo, canshuurtana la ilaaliyo marka la kiciyo. Lama kicin karo haddaysa ilaaladaysan jirin. Sida u ogsoon tihiinba, marka ugu horeysa waxa weeye in canshuurta la qaado, kabacdina la hubiyo in canshuurta sida saxda loo qaaday. Dadku hubinaya in si saxda loo qaadan waa idinka. Haddii ay si saxa loo qaadinna, haddii waa garanaysaan waxay maraysaa process ah in loo gudbiyo maxkamad, kabacdina qofkii dambigaas galay maaragtay la xukumo. Marka muhiimadda ay leedahay waa garanaysaan in la xukumo qof aan dambiile ahayn. Marka waxaa samaynaysaan oo la qabanayo waa inay noqotaa wax sharci ku salaysan, waxa baadheen oo dhaba, kabacdina maaragtay proseskeeda la mariyo. Qofka canshuur bixiyaha ma rabno anagu de xoog inuu maaragtay marka hore lagu dayo, laakiin kabacdi waa imaanaysaa haddii qofka saxda uu canshuurta bixiyo canshuur bixiye yahay, xoog ma baahna. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in ciidamada la tababarayo looga baahan yahay inay guutaan waajibaadyadooda la xiriira ilaalinta canshuuraha, xeerarka canshuuraha, iyo guud ahaan arrimaha ku wajahan dakhli ururinta wasaaradda. Khubarada wasaaradda iyo madax mashruuca BMF-ka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahad ilaahay inaanu kulankan maanta isugu nimid. Ulajeedkiisuna yahay tababar loo furayo ciidanka ilaalada canshuuraha. Ciidan aad iyo aad muhiim uga ah dowladda Puntland weeye ciidanka ilaalada canshuuraha ama turbataariyada. Ciidankan shaqadiisu waxa weeye inay ilaaliyaan canshuurta, kontrabaanka inay dabagalaan, inay xuduudaha wixii soo geliyay wixii ka baxayo oo canshuuri ku waajibtay la socdaan, iyo wax kasta oo la xiriira ilaalinta xeerarka canshuuraha iyo ciddii canshuur la baxsatay iyo lacagta Soomaaliyeed ruuxaddeeda ama lacag aynu isticmaalayno. Waxaasoo dhanna mas-uuliyadda ciidankan weeye casharadaa baranaysaan bay ka mid tahay. Min mid baa u dul istaagaysan hadduu alla idmo. Ciidankan wuxuu ciidamada kale dheer yahay, waa ciidan wax bartay oo waxna qori kara waxna akhrin kara, sababtoo canshuur bay daba socdaan. Haddii canshuur daba socdaanna, waxaa la rabaa qofku inuu xisaabtii akhrintii wixii oo dhan uu leeyahay uu yahay ugu yaraan askari soo maray iskuul. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ugu horreeyo ee agaasimaha guud iyo agaasimaha dakhliga iyo madaxa mashruuca BMF-ka tababarkan runtii soo fududeeyey. waxaana filayaa in meel walba ay ka qaban doonaan hadduu alla idmo magaalo kasta. Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa wadah dadaallo ay kor ugu qaadayso hannaanka canshuur qaadista iyo dib u eegista iyo howlgelinta ku wajahan shuruucda muhiimka u ah canshuur qaadista. Bushra Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.